soo dhawaad guys aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan ka codsanaa hadii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe isaarto aad iyo aad ayaa maasan tahay muqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaan xalay instagramkayga aan soo geliyay postigan waxaan soo qoray wax walba ugu xujiso waan sameynaa ugu yaraan waxaan reply ii soo galay dadka badan 10,000 oh my god 10,000 kharkood waxay ahaayeen dad soo xujisnay xujudood kharkood hadda ayaa fulin doonaa intaan ka gaaro hadii aan samee waayo ama yaani dhamaan hadaan soo qaadan waan insha Allah waxaan soo qaadan doonaa berti 2 hadduu aan idmo marka xujooyinka kharkood ma ka bixi doonaa mise insha Allah muqaalkan ayaa ku ogaan doontaan xujudeeda ugu horeeso waxaan soo qoray wiil lagu magacaabo Suhey Beeste wuxuu igu soo xujeestay in aan 100 jeer Allahu Akbar aan dhaho Allahu Akbar Allahu Akbar inaan 100 jeer aan dhaho ayuu u soo xujeestay Allahu Akbar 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 شنو تايمك؟ الله أكبر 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 Oh my God وأجدا بخل جر أيان الله أكبر ده Yeah Come on يا إزجاري ويل يا إزجاري مخال كان أيوكو جندون تان دور حجوين كل دوان واصحابتي وسو حجيستي مركا stay tuned man انا ما هن ما يما كاسواي يو اس اي ا خلاص واي ابو خفت عاد ما هيا وحا كلو اسو حجيستي برخط بولشابي وحونا دهي سو ايبي كيك اد كو سو قورتو مغايغا او اه برخط علي او ماي جاد برخط علي سيا كيك واكاي بسم الله So delicious. Tarafta ayge. War barqad ale. Isku xisho barqad ale. Barqad ma qani barqad si. Barqad ma qani? Sore. Barqad Cali wa fiire. Walo. Bis barqad Cali la cun. Walo. Bis wa kan mujadin. Ani magac barwaani kara arba. Oh. Walo kara arba. War aaymki game way waxan. Kana eebeni. Barqad Cali. Ok salaam ma brada. waa ka soo baxay xujada oo isoo xujeestay barqad marka aan aragno qof kaxiga let's go ana ma han maya maya kaswaay USA a khalas waay abu abu qofta caadi maaya abu mashquul kiyere maalinki nalka walid shaah waxa isoo xujeeyay afaan 04 qof ay u qorantahay wuxuuna xujadiisa leedahay supermarket tag hees dhigaha kasho adkay kor u qaad inkasto alaad qawo nafteydan alaliya qaybaha ka doorsada ogow inaan cadgoosta afis banka door biday inkasto alaad qawo نفتيدن العليا قيبها كدور صدا اوغو انان عدقوستا افيس بان كدور بيدي اوغو انان عدقوستا افيس بان كدور بيدي اي سوري اميرو ديال تتاوي ابا اه انت يا وحلي الحوق الدايم يا دغه انت تو يا دكتور وحي سو حجستي وي لو مغعاو عبد قادر ايدو
wuxuu halkaasii u soo qoray number wuxuu i dhahay number wa number kan wa waa saaxiibtii waxaadna ku dhahdaa wiilka coverage ee block ka qaad macnaha wuxuu soo xujeestay numberka saaxiibtiisii oo block saartay in aan qoftaas aan la xariiro kadibna oo aan ku dhaho yaani wiilkaas block ka qaad number ku dhacaya marka aan aragno inay ogolaan doonto in wiilkaas block ay qaado hello yeah assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah gabadh number kan leedaa gabadha yeah oo ana iskala ma adi male ha I'm sure I'm sure oh my god abqadir saahib qof blog waxa ku saartay gay telefoonka ay qabtay saahib bixi blog lagu saaraa wax ka jiree marka bye bye dibla wala gursadeya kuri hawayelatiya midu garayelatiya gelbiskeedi ba socdaa waxsiida gowadidna xujadeena kale waxay u soo xujeestay walaal romero wuxuuna soo qoray gabar wadada mareeso lambar kaaga i qor dheh sawirna la gal oh my god this is unbelievable waxa soo aaday banaanka waxaan halkaan aan ku gaadi doonaa gabar Soomaali jidka mareeso kadibna aan sawir la galo lambarkeedna aan ka qaado marka sawir inaan la galo miyay ogolaan doontaa sidoo kalena inay lambarkeedu siiso miyay ogolaan doontaa insha Allah muqaalkan ayaa ku gaan doontaa abaay sawir mukul gal karaa thank you oh my god mahadsanid okay Yeah, thank you so much. So now, 1, 2, 3. Okay. Number kami sikir ta? Sure. Sure. Thank you. Bisa korma kisi. Ayo. Bisa hachi yo, ya. Ya? Thank you. Mama sita bay. Mga ah? Brush one accent. Thank you. Challenge is done. Ya isgaaray wiil ya isgaaray hukumkeena kale waxa soo qoray wiilow magacaabo Yoshi wuxuu soo qoray jidka adigoo mareeso bii isku shub xanuun waay walaal xanuun ina darbay ma leeyahay marka oh my god yeah challenge is done quit bowling no cupping abadan agu yalo ril malis halista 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 opanay wilka ena wabar wilka si kaban ah gabar safa ibraahin 777 la dhaho waxay u soo xujeesatay xujadan cida dariska u tag albaabka u garaac kadibna gurigooda iska gal ala kul hal waxaan aad doonaa dariska si aan gudaha u galo oo wilbana gabadhan safa la dhaayo xujadeeda aan u furo marka let's go hadaha horta dris badan qaba sa ogtiin dhor barnaamij noo soo qaatay dirisadeeda anoo yani wax aku soo sameynayo horta diriskan laa ilaaha illallah illa bari gargaraca hada dhan xitaa ma laga furay diriska weena jooga walaal suuq bukhair wa bemaan diriskan wala jooga waxay idhi doonaan fiire maanta way joogaan ak ilma u badan ilma aad u qeylinayaan diriskan ilma badan ay haystaan diriskaas kala ay yaroon xogaa wa ka socnaa yeah adu waxa laga yaabaa in ay dhahan wal farqal fur salaam aleikum salaam aleikum salaam aleikum abti hi satin driskina ay asad haji way salaam fiicna
ميغ فور كرتين اي رال نخلا اب تي فور اي اولو حجستلو ما غري اوريغو سو دوار فور ميال هاي هاي ولا لا اوكسوغا هاي ما حدا حفظ سلامتك اولو حجست ما غري حجست غري اسك قال علي حاس دبال ما يسوني ودالنت الصبح وكان ارمينا وحان ما اوغلا باشال كان ما اوغلا ارمي رصوبح اولو حجست ادلو حجست دتك ما دبي مركاي هذي باس كقلاي شيء. موجود أرام هنا ما أقول. أي فرال سوا دي ماله دي ماله. أرام هذا باس. سليه. يا. ما وين السلام كلامه؟ آه السلام كلامه. أي رال نخليا. أبتي معاك. برنامج سفر ما. يا. أوكي أوكي. سليه. أبتي. مفي أنت؟ ماليسيا خان أنت نقول تجيه. يبنا وصل كلا وصل كلا. وصل كلا. عاد ما. أبتي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ها قديش أقول لها واو beautiful home ما شاء الله أبتي في أنت إيه يا what's wrong yeah I'm injured أبتي I'm injured وحنوصنا وحنوصنا يا ستاي مخجراتاي oh my god thank you أبتي thank you مخجراتاي سيجي سيد مكلين ماش قربان ما يكون ولا مس انت انت كورين واو ما شاء الله ما خسرنا دقيقة انت يالكان انت صلاة دقيقة هات صلاة دقيقة دين من اللي سيخان يا ما شاء الله يا وحن سمينا برنامج او حلي سو حجستي درس كغريو اسك قال لي صور ده هي مركو سو قال هي حجدا سفرة ما شاء الله ما شاء الله وفرح سنة انه نصب اهي ونسلام كرامو واحد واحد ما جرو فيديو دي من ما انا مساء عاد ما او ماي جاد هاي واكن محاني دمن هي خولك قال اني دهدينا يا على كل حال واكن وا اماده درسك حجدا غبدا صفيان اسو حجيستاي واكن واك سو بحي مركا حان سو قبطي غبر لو مغاعو عائشه نور وهي اي سو حجيستاي سريرتاده بلد بيو اه كشم او ماي ما عم كسيحنا سريرت دي بلد بيو او كشو ما عم كسيحنا challenge-ka wa sameena hijadan I do wa sameena let's go hadaha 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 aw hurd ima jirta taliya aida kalsa bald bi shubal bar oh my god bald bi oo khayasteeda oo aan khaada karo ayaan soo buuxiyay waxa la igaraba bay hadda Aisha waxay igaraftaa bay inaan hadda ya baldigan biyo inaan ku shubo sariirteeda aan caawsi xalla oo hagi digsaa wal kal dariyay hakasin ah this bad idea man wa fikrteed uu xumeed ee aan sameynayo laakiin dib ma lahan insha Allah I do, no problem. I do. Oh, no way. أكلوا خلبين وأنا أسمي يا أدي أنا وحماة إن أنا جدًا أسمي لكن سكوت يا سوتوا أنا جاي أبلغ هذا إن أنا أسمي دون كو خارج وسوا أت هذا أياتن كفولين دونا بكملة وين جا إسرائيل Oh my God No way! No way! No way! No way! Unbelievable! Yes! I did it! I did it!
Oh my god. Waa fikradii uu Xumeed ee aan sameeyo. Waa xojidii uu Xumeed ee aan ka soo baxo. Laakiin dhib ma lahan. This is a game. I'm real sorry, man. Oh my god. Ya isgaaray, Willie ya isgaaray. Was pop hal mar bawsi dhe. Hal mar bawsi dhe. War wax ma tiraysi bawsi dhe. Ya la walu le. Asma lu le. Ma kada dhaakad. Kada dhaama. Tee anu ana cad safa wada. Eh wa la walu le. Anu sugu safa wada. Alma irftaa, mujoogtida baba xujidan waxay isoo xujisatay gabar lagu magacaabo Aisha Hassan Ali waxay xujideedu ay tahay ceeda waxa ku sameysaa gacan lacag gali midna waxa gelinay labada gacan lacagtooda yaani kala bedel mid macnaa ku fansiyo xujideedu waxay tahay mid lacag gali midna waxa gelinay marka gabadha waxay rabtaa inay qiimeeso nasiibka iyo lucky boy nimadaada ama waxay tiri labadood lacag gelaa daarabtid laakiin kal lacag kal weyn gelay mid weyn oo qaada mid weyn gelay ana waxa ku dhaan mid ewer halqab ewer kale waayay xujadeed waa sameyn doonaa waxaan ka dhigi doonaa xujadaantan uu dambeeyse ee barnaamijkan sababtoo ah xujooyinka qaar kood way isku eegiin way isku shibahan diyaar ma tahay waayay aad indhaha isku qabo okay indhaha isku qabo bis ana xaq ku soo sameynaa xaq ku soo sameynaa waayay game kaga sii ciyaar ceeda la kabooynimadiisa ayaan arkaynaa okay fadil kale sorry so Look at boy, calm Mark Soka. Gibirtan magaceed Aisha. Aisha du lacagtii cun adan ka rabaa ninkan. Ninka aad u nasiib fiican yahay. Marka? Yes. Aida. Ahe. Midoro. بدحدة؟ يس اوه ماي جاد عيدة نصيب حمو وهلوة لعكتا ياه واس قفسيس عيدة قبل دعنا عايش لده هايو وحي اغاني سي نصيب كايو مركا نمو نصيب حمتا مسوى نصيب في عمتا نصيب كورتا وين مول بقدو تاقنا هذي sagaashan ugu dubtaagnaa toon ka dhuban faad awooda ay dhub markii maya man mar qaar adoo rabtido ku imaana loo goola mar balan gaar loo goola walaal masalaba goola shinu leeyahay waa la xeed because playstation ay faadil dheelay beer kale ay garaacdaa beer kale garaa toon waa game ya u shidan aniga there's only one king wallahi wallahi ya boy qofal basa laa muska laakin only we have one best that's me king ala kale المهم هكا برنامج انتاس ايام كسو قبين دونا وحن ادي ادي انك ما ادعي لنا اداو شامو خالك انا اداوتين انتا نمبحين وحن كارال قلنا ان شاء الله هجوينك ادي سوح الجيستي هدي انسو خادم وين وحن ادي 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 ما ادعي لنا اداو شامو خالك انا اداوتين وحن انو بلنا مخالك انا مخالك حي ان شاء الله سيدا سيو نبت قلنا باي باي حريستوا دلت ربيكو دحاسي حارست وادلت ربي كو دحاسي افكا اد مردوغتا افكا اد مردوغتا سو نصيب كو ما دحو